jiif caaqilada aqoon-yahanka garaadada iyo weliba qurbajoogta Soomaaliland haween-weynaha iyo dhallinyarta ku dhaqan degmada 13 May waxay maanta hambalyo duco iyo bogaadis ugu jirta ay u direen madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay salaadiintii cuqaashii waxgaradkii aqoon-yahankii iyo dhallinyartii iyo haweenkii oo dhammaantoodba hambalyo iyo duco u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa xisbiga kulmiye ciddii ay u dooratay xisbiga kulmiye ciddii ay u dooratay soo baxay oo ah Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo oo ah madaxweynaha 5 sano soo socda iyo Cabdiraxmaan Seylici oo ah ku-xigeenka madaxweynaha 5 sano soo socda qorigii iyagu ugu dhacay iyagoo ku soo baxay codkii ummadda 500 annaguna waxaan leenahay 1000 hambalyo maanta Soomaaliland waxaan leenahay maanta meesha ay marayso Afrikaanka way dhaaftay ninkii halkan u joogay maartay guddiga doorashooyinka wuxuu yiri haddii aad doonaysaan oo weydiiseen buu inaa ilaado Soomaaliland miyay gaadhay heerkii doorashooyinka caalamiga ah haa way gaadhay buu taasaa wixyaahay loogu xamdi laqo marka anu maanta waxaan leeyahay waar mucaarid iyo muxaafidba waddanka ayaa wax walba ka weyn ilaahay kugu garab galo waa arrin culus oo lagu dhiibay arrinkaa waxaan ku leenahay allah ku sakhro annaguna dhammaantood waa ku hambalyeynaynaa waxaan ugu ducaynaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa in ilaahay u fududeeyo hawsha una sakhiro ayaanu ugu ducaynaynaa waxaan marka ugu horeysa hambalyeynayaa madaxweynaha guuleystay Muuse Biixi Cabdi mujaahidka waxaan leeyahay ilaahay xilka kugu asturo isagii madaxweyne ku-xigeenka la guuleystayba waxaan rajaynayaa inuu ilaahay guusha uu siiyey uu sakhro oo ilaahay ummadda uu sakhro oo uu noqdo hoggaamiye Afrika sidii Axmed Siiraaye taariikhiga taga Axmed Siiraayena salaan iyo ducaba waan gudbinayaa waa madaxweynihii dadka u taagan doorashadana hadduu idhan waan imkala waan helay Axmed Siiraaye xaalad kasto jirta balaa ku ka qaadi laakiin isaga hadhay weligii nabadda ha ka horeeyso wax kasta nabaddu waa important aadna ha loogu halgamo nabadda waxa kaloon aad iyo aad ugu hambalyeynaya hadda halkan madaxweynaha cusub la doortay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha la doortay maanta aad waa boona hambalyeynaynaa waa madaxweyne dalku u baahan yahay oo dadku u baahan yahay oo dalku u baahan yahay waa codka badan loo siiyey oo dadku ay codka badan u siiyeen aad waa boon loonaa ilaahay xilka kugu asturo waa hambal iyo bogaadin iyo duco waxaynu u diraa maanta Mudane Muuse Biixi Cabdi waynu hambalyeynaynaa waynu u ducaynaynaa Umar Cali Ducaale Umar Shabaash telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada Hargeysa.